يا كل يرجعين يا دولة إثيوبيا حوج يحيرات إن يكون طودي كده سيلة يكون على سومالي الآن ما حد كوك تهاي درير تدبل ما سيادة تاني يلا بدي صندوق ده وجود بيسي باشينه هو كل شيء سومالي الآن وحلو قاعد يساند دي دقالة ترى ضعفا إن كوتا جيري هو أنت مجال الله سعان وضي حرم تقبل كصوب دولة إثيوبيا أنا وضو لحين ما لقش الدكيد أي وقت كان حاضر كأ وحوشينه كري حيا إن يحوك كدون تمر سوين كسومالي الآن وربحين تي إننا واين كل فاقة إنه صدح عضي موت أي وحا إنه داها كجربينا درير تدبلوماسية دي دشينه وكل شر سومالي الآن تاني يا إنتي أي نقطة سومالي الآن بقعد كيف يسا جيس كأفريكا أو كعانا ما شيء نبتقليه يدوم قرادية وحيس كسو دبدع أي عدو جيد taasi oo ay waqtigan haadirka ku soo biireen mid ka mid ah quwadaha caalamka oo kula jira dirir diblomaasiyadeed waxana ay Soomaaliland iyo waddanka Shiinuhu iska qardhaafeen kadib markii ay Soomaaliland xiriir la yeelatay waddanka Taiwan oo ilaa iyo hadda uu ku mareysan yahay madaxbanaanideeda waddanka Shiinuhu Soomaaliland oo Taiwan ka heshay garab siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed ayaa waqtigan haadirka waxa ay wajahaysaa dagaalkii ugu adkaa taasi oo dalkani awooda saarayo burburka nabadgelyada iyo xasiloonida ka jirta gudaha Soomaaliland waxana uu u arkay cilaaqaadka cusub ee u dhaxaya Soomaaliland iyo waddanka Taiwan inuu wax badan ka bedeli doono madaxbanaanida waddankaasi waana mid ka mid ah qodobada aynu ku lifaaqayno dirirta diblomaasiyadeed ee uu kula jiro Shiinuhu Soomaaliland lambar laba sideedii bilood ee ugu dambeysay huwanta magaalada Laascaanood iyo ciidanka Soomaaliland ayaa ku dirilayay gobolka Soolbarigiisa waddankani oo eegayay daldaloolada Soomaaliland ayaa door lixaad ka qaatay iska horimaadka Soomaaliland iyo ku dhixmaraayay huwanta magaalada Laascaano ilo wareediyo hoose oo military ayaana waxa ay sheegayaan in usaanad iyo sidoo oo kale dhaqaaleba ku taageeray taasina waxa cadayn muuqata oo ah firdhiye oo ah gudoomiyaha magaalada Laascaano ee ay huwanta doorato ayaa markii uu magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ka digay iyadoo uu ka cudur daartay la kulankiisa madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud waxa qaabilay safiirka waddankaasi u fadhiya magaalada Muqdisho ee xarunta waddankaasi waxana ay ka wada hadleen wada shaqayntii ka dhaxaysay iyo garabkii uu Shiinuhu siinayay oo uu sheegay ilaa iyo hadda inuu la garab taagan yahay sidoo oo kalena waxa uu ku dhiirigeliyey sida goob joogayaal noo xaqiijiyeen in ay gobollada kale ay sheeganayaan ku sii fidiyaan colaadda taasi oo uu isagu garab ka siin doono saanad iyo sida oo kale dhaqaaleba wixii ay u baahdaan waana qodob kale oo caddaynaya dirirta diblomaasiyadeed ee Soomaaliland uu kula jiro waddanka Shiinuhu dowladda Itoobiya oo damac qaawan ku doonaysa mid ka mid ah dekedaha ugu muhiimsan ee Soomaaliland ay leedahay ayaa Shiinuhu la ogaaday inuu dabada ka riixayo oo ka dambeeyo damiciida inkasta oo ay baahi jirto dhinaca Itoobiya guud ahaanba dadka Soomaalidana waxa fajaciyay yaab ku noqotay inay xoog ku doonayso dekedaasi Itoobiya iyadoo aanay cusbayn waddankaasi inaanu deked lahayn oo uu adeegsan jiray dekedaha geeska Afrika tani ayaa u muuqata damaaci qaawan iyo doonis aan loo meeldayin oo Shiinuhu uu dabada ka riixayo kuna xiriirsan ficiladii diblomaasiyadeed ee Soomaaliland ka dhanka ahaa ee uu ku hawlanaa labadii sanadood ee ugu dambeysay Soomaaliland ayaa si garab ka helaysa waddanka Mareykanka oo isticmaalaya dekedda berbera maadaama uu mid ka mid ah quwadaha caalamka kula jiro dirir diblomaasiyadeed oo waqtigan xaadirka ah muuqata